إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ إِلَهِ هَوْ نَحَرِسْتُو إِلَهِ رَحْمَدِي سَجَنَّدِي سَفَرْدُو سَحَكَ وَرَابِي وَلَالْكَيْنَ عَبْدِ حَكِينَ عَبْدِ الرَّحْمَنِ عِيسَى دَقَجُونَ وحاليتو كُقِرِي وَدَي مَقَالَدَ مُقْدِشُو كَدِبْ رَسَاسَ كُفْرَيْن عيدا مدينة بوليسكا وحان وقتع سيينة يا حالكان قويسكي سا إيلكي أهلدي سا يا أصحابتي سا يا دقمد هودان يا هقاميني وحان قلو وقتع سيينة يا قبل كبنادر يا عاصمة دادتك كنو لأي مددي قدن بي وكشقيني وحان لأي هاي إلهي صبري إيمان هنغا سي تقان الكتاب كي سميدي تا الله كسي ولالكن وحوها غالي ونقوها ودن أيو نقوها نو ودن كي سو شقيني أيوها وحاوي هرأي وقدا وعمي daaw ayuu kasoo bogsooday shalay ayuu wadanka ku soo noqday isla sharana shaqadiisa ayuu galay kadibna shaqadiisa soo ku jira ayaa la rasaaseeyay rasaasi ayuuna u geeriyooday ilaahay ha u naxariisto walaalkeen abdi xakiin runahaanti xalay markii la ii sheegay aniga waxa weeye isbitaalka ayaan tagay waan arkay meydkiisa waan arkay waa wax laga naxo weeye runtii ciidamadeennii inay maxaan ku yiraahdaa iyo saraakiishanii gobolka ka shaqeynaysay gacantooda uu ku baxay waxaan rabaa inaan tacsidaas aan u diro shacabka soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka gobolka banaadir waxaan kaloo rabaa inaan u caddeeyo shacabka gobolka banaadir iyo soomaaliba in saraakiishii iyo ciidamadii ku lugta lahaa dilka guddoomiyaha degmada hoodan cabdixakiin cabdiraxmaan ciise in gacanta lagu dhigay oo ay baaritaan CID-da ay u joogaan oo ay xiran yihiin wixii ka maqan ku lug yeeshana lagu raad joogo qof kasta oo lug ku yeeshana arintaas in sharciga iyo cadaaladda la horgeyn doono marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka degmada hodan iyo shacabka gobolka Banaadir isdajiya gacanta ayaa lagu hayaa waxa Ilaahay mahadiisa in ciidamada booliisku ay soo qabteen saraakiishii iyo booliiskii ku lugta lahaa arintaas inay gacanta lagu soo dhigay kuwii maqana lagu raad joogo qof kasta ku lug yeeshana gacanta lagu dhigi doono haddii la yiraahdo marka waxaan leeyahay isdajiya walaalayaal yaa nalkaga faa'iideysanin arintan yaa nalkaga faa'iideysanin cadowga argagixisada ee cadowgeena yuusan nooga faa'iideysanin ayaan leeyahay isdajiya ayaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir iyo degmada hodan runahaantii waxa weeye arintan guddi ayaa gobolka u saaray aaskiis maamula oo maxaan ku raadaa hagaajiya aaskiisa iyo tacsida iyo qoyskiisa waana runtii arin ay dowladda gacanta ku hayso run ahaantii dowladda oo dhanna aad iyo aad ayaan arintaasi maxaan ku raa uga tiiraanyaysannahay uga xunnahay waana runtii waxaan leeyahay wax in laga barto ayaan isku dayaynaa haddii la yiraahdo in ciidamadayadu ay maxaan ku raahdaa ay iyo madaxdeennu ay dhibkan oo kale ay ka dhex dhaco waa waxbaan ka baranaynaa tababarkooda dib loogu noqonaa shaqadooda dib loogu noqonaa maxaa yeelay shacabka iyo madaxda inay badbaadiyaan ayaa la rabaa in madaxdii iyo maxaan ku raa shacabka dib loo geysta ma ahan arintan waxbaan ka baranaynaa waa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu